Guddiga fulinta ee bangiga adduunka ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo lagu soo celinayo xiriirkii maaliyadeed ee kala dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya muddo 30 sano ah kadib. Banka adduunka ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay Soomaaliya oo ay heli doonto maalgelin ay ka hesho sanduuqa horumarinta caalamka ee bangigaasi. Arrintani ayuu bangigu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u sahlayso inay si dhow ula shaqeeyaan dhammaan ballamaha kala duwan ee uu ka kooban yahay si ay u soo jiitaan maalgashi Soomaaliya ka caawin kara dib u dhiska dalka iyo xasiloonida. Go'aankani waxa uu wadada u xaadhayaa dib u soo celin rasmi ah oo ku saabsan hawlaha bangiga adduunka, kaasi oo Soomaaliya u keenaya taageero adag iyo dadaallo dib loogu soo celinayo dib u soo kabashada dhaqaale, ayuu yidhi agaasimaha maamulka ee bangigaasi. Guushani waxay ka dhalatay dadaallo iskaashi soo socday sannado, kaasi oo u dhexeeya bangiga adduunka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna rajaynayaan in wada shaqayntan ay noqoto mid sii socota, ayuu hadalkiisa raaciyey. Go'aanka guddiga fulinta bangiga adduunka ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay dadaallo dhanka siyaasadda, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo dib u habeyn dhaqaale oo ay samaysay dawladda Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Maamulka maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa haatan bangiga u sheegay inuu yahay mid shaqeeya haddii ay ahaan lahayd canshuur ururinta, joogteynta miisaaniyadda, hanti dhowrka maamulka lacagaha caddaanka ah, iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Dowladda federaalka, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu ammaanay inay dib u habeyn wanaagsan ku samaysay hay-adaha maaliyadda iyo sharciyada aasaasiga u ah maaraynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dib u habeyn lagu sameeyey ilaha dhaqaale ee dowladda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Star TV.